duqii hore ee Muqdisho Thabit Cabdi Maxamed ayaa xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa kale oo xilalka wareejiyay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir munaasabadu inta ay socotay waxa la soo bandhigay muuqaal kooban oo ka turjumaya waxqabadka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir intaasi kadib gudoomiyihii shaqada ka tagay Thabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay qodobadii uu qabsoomay 9 bilood ee xafiiska joogay waxaana uu sheegay in amniga wax badan uu ka qabtay sidoo kalena dhaqaalaha gobolka Banaadir ay maareen fiican u sameeyeen sida uu sheegay darisaynta ayuu ka hadlay oo uu sheegay in 15,000 oo qoys ay iminka kaydka ugu jiraan dawladda hoose ee Xamar oo darisayn iyagu laga hirgeliyay amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Muqdisho sida daraadeed waxa uu gobolka ka shaqeynayay nidaamka darisaynta iyo sidii ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen shacabka degmooyinka waxa aan isdhexgalka bulshada qaybo kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir waa ogtihiin in aan muddo badan ku celcelinay codsigeennii ahaa iswaafajinta ama nidaamka maamulka iyo amniga gobolka Banaadir ujeedadeena waxa ay ahayd xaqiijinta maamul iyo amni oo si buuxda u wada shaqeeya oo leh albaab laga galo iyo meel toos ah oo loogu hagaago si shacabka Muqdisho u helaan amni adeeg iyo gurmad degdeg ah oo buuxa sidaa darteed nidaamka darisaynta ayaa waxaa maamul gobolka Banaadir iyo dawladda hoose u suurtagalay in laga fuliyo 17 degmo ee gobolka Banaadir guud ahaantiis waxaa maanta laga diyaariyay buugaag ay ku dhammaystiran yihiin darisaynta oo kaamil ah oo gaaraya 15,000 oo qof oo u diiwaan gashan nidaamka darisaynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xilka lagu wareejiyay ayaa sheegay in waxqabadka ugu badan uu isugu geyn doono arrimaha dhulalka oo uu sheegay in caqabad badan iminka ay ka taagan tahay cadaaladda ayuu sheegay in ay ka taagan tahay Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho heerkii ugu xumeyd oo kaliftay in madaxweynaha Soomaaliya uu war ka soo saaro taasna waxa uu sheegay in ay tallaabo cad u qaadi doonaan arrimaha garsoorka iyo hagaajintiisa cadaalad iyo sinaan mudadii wareegintaan waxay kala wareegin waxaan fursad u helay inaan gudoomiyaasha maxkamadaha iyo qabaro iyo wasiirka cadaaladda aan kala fariisto sidii bulshadan magaalada Muqdisho u heli lahayn cadaalad iyo sinaan haddii la helana waxa ku xigto horumar haddii la helana waxa ku xigto in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha kale marka arrimahaas arrimo isku xiran waaye annagana waxaan ballan qaadaynaa in si cadaalad ah arrimaha cadaaladda keeni kara waxaa ka mid ah waa dareemi karnaa shacabka buux badan baa ku jira oo ah habka shaqaalaynta habka dadka fursadda u helay ee gudoomiyayaasha u imaan doona inay yihiin dad dallayga siyaasadeed oo dadkii dhibaataysnaa aysan fursadaas heli karin sidaas daraadeed annaga waxaan ballan qaadaynaa in si hab furan oo isla xisaabtan ah oo competition ah loo qaadan doono shaqaalaha weli waxaan isku dayi doonaa shaqaalaha oo dhan xitaa kuwa jooga inay geli doonaan imtixaan cid alaale ciddii aan ka bixi karinna aysan hawshaas qaban karin kala aragti duwanaansho siyaasadeed ayaa ka muuqanaya hadallada ay ka jeedinayeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka qayb galay xafladda xil wareejinta ee maamulkii hore iyo kan cusub ee gobolka Banaadir kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in aysan dafirin waxqabadka xukuumadihii ka horeeyay isaga oo dalbaday in la yareeyo adeegsiga erayada ah waa markii ugu horeysay iyo kuwa lamida waxaa dagaalka gaar goobjooga su'aal waxaan rabaa saaxiibka khayr xukuumaddiisa dad ka badan ka mid ah waxaan ka dhageysanaya oo dhahayo inay ayaguna wax qabtaan saaxiibka Yariisow xukuumadda ka tirsan waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeyay soo qabta taas abaaldarray noqonaysaa waxaa timaadeen meel dhisanaa timaadeen lagu soo dhintay lagu soo rafaaday lagu soo qaraxay lagu soo baahday ayaa timaadeen oo dhisan maa sheegtaan dadkii hore waxay soo qabteen abaaldarridaas ma fiican waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego
21 bishan wareegta madaxweyne ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow 10 cisho kadib caawa ayuu si rasmi ah xilka ula wareegay iyadoo munaasabadda xil wareejinta ay goobjoog ka ahaayeen madax sare oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaal hore xilal uga soo qabtay gobolka Banaadir Cali Aadan Muumin goobjoog Muqdisho